casharkeena hore wuxuu ku saabsanaa inagoo isticmaalnay alter table oo kusoo darinay columns cusub. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sidee columnka loo bedelaa data type-kiisa iyo magaciisaba. Ugu horeyn waxaan isticmaalnaa alter taqaaniin alter table, tableka magaciisa loo student ayaynu wax ka bedelinaa oo database-ka u sheegaynaa wax ka bedelinaa. Kabacdi maanta waxaan isticmaalnaa change, waxaad raacin kartaa column waana iskaga tegi kartaa SQL versions-ka ay ku xidhan tahay. Kolomka marka aynu inuu wax ka bedelnaa aynu qoreynaa magaciisa, waxaynu bedelnaa kolomka loo DOB, waxaynu ku bedelnaa magacan waa magaciisii hore DOB oo date of birth soo gaabnay. Waxaan rabaa inaan Soomaali ka dhigno, aanu dhahno waxaan ku bedeshaa dhalashada, taariikhda dhalashada. Kabacdina space baan leeyahay, date type-kiisa ayaan qorayaa, waxaan leeyahay date time. Kabacdina waxaan leenahay inuu soo galo after kolomka la dhaho magaciisa class. Waa inuu class ku xigaa intan joined xilliga uu inagu soo biiray la gaadhin ardaygani, waa inay soo baxdaa date and time ama xilligii qofkani uu dhashay. Marka waxaan leenahay go, waa kan class-kii waxaa ku xigaa dhalashadii, sidoo kale joined ayaa ku xiga. Sidoo kale last name iyo mother name waxaa muddo inay meel xun inaga galeen, iyagana way bedelaynaa. Waxaan leenahay waxaad bedeshaa kolomka la dhaho last name, isaga magaca waxba ka bedelamayno, last name ayaan leenahay isagu faarkaar 15 qofka last name-kiisu 15 kama badan karo. Marka isagana waxaan leenahay after igu xaj middle name. Sidoo kale laba query ayaan hal mar diri karnaa. Waxaan kaloo rabaa kolomka la dhaho mother full name, full name magacaas uu dheer yahay, waxaan usoo gaabinaynaa mother f name usoo gaabi, isagana faarkaar waxaa ka dhigtaa 50 iska caadi. Waxaan leenahay after the last name, ka waa laba query, halkaas waa hal query, tani waa hal query, tana waxay noo saaraysaa dhammaan. Marka hore last name-ka ayuu middle name ku xajinayaa, maada full name-kana wuxuu kusii xajinayaa last name-ka. Marka query-ga markay dhacdo, kana halkan imaanayaa, kabacdi query-ga labaad ayaa dhacaysa. Haddaan doono cut dheh si aynu ogaano wax dhacaya, go ayaanu nidhi, last name ayaa yimi. Ugu dambeynna waxaynu keenaynaa teeni ahayd maada full name, waxaanu bedelnay maada f name ama full name-keeda hadda doonto udaa si loo fahmo. Maada full name after last name, halkan waanu qalanay kan hogeysa last name ayaan leenahay. So waxaan leenahay go. So haddeer waxaa mudda dhiitidaadu inay isku saxan tahay first name, middle name. Ugu dambeyna name-kan ayaa inaga khaldan oo waxaan rabnaa inaanu bedelno magaciisa oo aanu ka dhigno first name. Marka waxaan leenahay change column, maadaama name ay u reserve garaysan tahay SQL keyword ay tahay, waxaanu ku bedelnaa first name oo taasa micnaynoo sameynaya. Iyana waxaan leenahay faarkaar data type-kiisa faarkaar 20 ha noqdo, isagana waxaan leenahay ha soo galo after, hadday doonto iska dayn kartaa after id, id-ga ha ku xigo ayaan leenahay. Okay go. Marka halkay name-ka ahaydna waxaan ka dhiganay first name. So hadda waxaynu micno ay noo sameynayaan qaabkaasina waa qaabka aad wax uga bedeli kartid tables-ka adoo isticmaalaya change. Sidoo kale column-kan waa iskaga tegi kartaa, qaabkaasina waa qaabka u bedeli kartid table-ka columns-kiisa.